maamulka magaalada dhuusamare ee caasimadda galmudug ayaa soo saaray amir ku socota dadka ku hoolan inay iminka ka shaqeeyaan kala iibsiga dhulka danta guud sida maamulku warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen go'aankaas soo baxay ayaa dadka looga digay in iminka ay ku kadsoomaan kala iibsashada dhulka danta guud oo ay shacabku wada leeyihiin warkan waxaa magaalada dhuusamare ka soo diray wariyahayga cabdifataax maxamed axmed maamulka magaalada dhuusamare ee caasimadda galmudug ayaa soo saaray awaamir ku socota dadka ku hawlan kala iibsashada dhulka xarumaha dowladda ama danta guud wareegtadan oo uu ku saxiixnaa guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada dhuusamare cabdi xaashi carool ayaa lagu ogeysiiyey dadka qora waraaqadaha kala wareejinta dhulalka in ay faraha kala baxaan hawshaasi oo maamulku sheegay in haatan kadib loo aqoonso doono ciddii lagu helo in ay qayb ka tahay xasuuno darrada iyo boobka hantida dowladda lagu hayo ujeeddo amarka soo baxay xafiiska maamulka kadib markii uu maamulku arkay isqabqabsi iyo isdil ka yimid dadka isku haysta lahaanshiyaha dhulka una kala gatay si suuq madow ah dhulkaas ama iska dhagax dhigtay kadib markii uu maamulku ogaaday dad si aan sharci ahayn oo suuq madow ah warqado been abuur ah ugu kala qoraya bulshada laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 27/7/2021 waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadka sida sharci darrada ah wax ugu kala iibiya suuqa madow in ay ka digtoonaadaan arrintaas hantidoodana aysan iska gelin dhul aysan hubin ama aan warqad ka haysan xafiiska amniga maamulka caasimadda dhuusamare sidaa awgeed waxaa maamulku bulshada ku wargelinayaa in ay jiraan nootaayooyin sharci ah maamulkuna ogyahay ciddii doonaysa inay hanti ama dhul kala wareegsatana ay iyagu soo marto sidoo kale waxaa la farayaa laamaha amniga caasimadda in ay soo qabtaan cid kasta oo si aan sharci ahayn bulshada warqado been abuur ah ugu kala qorta FG dhammaan nootaayooyinka ka howlgala caasimadda galmudug ee dhuusamare waxaa lagu wargelinayaa inaysan kala wareejin dhul aan ka wadan warqad xafiiska amniga maamulka caasimadda dhuusamare sida guud dadka oo degan dhulka danta guuda ama haysta waxaa lagu wargelinayaa dhulka danta guud oo dowladdu leedahay inaan la gadan karin laga dhisan karin la deganaan karin marka waxaan codsanaynaa insha allah abdulkariim dadka arintaas ku mashquulsan inay ka waantoobaan iska dhaafaan hantidoodana aysan iska gelin haddaan tilmaamo marka soonaha qadar jaarati dhulka iyo madaxtooyada u dhexeeya dhinaca kale oo laamiga kale dhulka ka xiga oo madaxtooyada geesaheeda ku yaalla dhulkaas waa dhul dan guud ah cid aan dowladda ahaynu ma isticmaali karto waxaan rabnaa in laga leexdo oo aan la gadan oo laga digtoonaado cabdifataax maxamed axmed somali cable tv dhuusamare